بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي ناكسن داود ويال ملكستو أدنى جوكتان كسو دوادا مركلة برنامج كي آد حلقان سويسين أو آه برنامج كا هلو دكتر برنامج كان وبرنامج وحبرشو برنامج كان وبرنامج عافماد برنامج كان وبرنامج أي دادكو كفا إذي سنكران إن أي إلاليان عافماد كودا أو أي كورتغان عذر رضا خطرتا إلهي نغمكينو برنامج كان هلو دكتر وحنوصو دياريا آلابا نقرقي بقاتا دكتور علي معو أويس وكمدا دخاتير تصومالي دا اي مقعالي أقوان دروكسان ناو أوله دوين تا عذر رضا قود دكتر كا وحا او توس برنامج كا اوقاقي بقاتان هيا إساقو تشوغا مقالة دا نيروبي ودن كا كينيا إسكايب كا ايو توس اوقو تشرا برنامج كان نقرقي بقاتا دا وضي الأذين كنا برنامج كا تلفون دا ayaa nagara qayb gali doontaan adinkoo su'aalo ku saabsan dhinaca caafimaadka dhaqtarka weydiin doona sidoo kale talooyinka dhaqtarka aad kala socon doontaan telefoonka meel kasto aad adduunka ka joogtaan ayaa na soo wici kartaan si aan dhamaanteen uga faa'iideysano Dr. Cali Macow Aways oo barnaamijkan nagara qayb qaata waatay daawadayaal barnaamijkeenan waxaynu ku soo qaadanaynaa معلومات كا كسابسان لنا عدل مدى او دباتو باعن اي كترتو وحانا لشيغي يا ان دباتوين كا دل مدى اما كيانا دل مدى انتا اي ترب بيهين ودروك لدوينا اي كبشان دل مدى انتا اي مشاكل كا هدبا برنامشة دورا ايان وارمها كغاها دلني كوكا لنا وان كغاها لدونا هدبا دختر كا ايا امي كتوس وغوشرا حرون عافيماد او كله يهي مقالة نيروبي او توس برنامج كو غيب قليو دكتور علي معو من مغلسة دكتور الاو دكتور من مغلسة واتهاي وكحلنا هاي وحلنا كوية راح كانينا قدر ير او نحتارة واسكسو نغونينا قرورك عافيماد waataay daawadayaal markale ku soo dhawaada barnaamijka hello doctor iyadoo barnaamijka uu ku jiro doctor Cali Macow oo maanta barnaamijka marti noogu ah waataay doctore maanta waxa noo soo diyaarisay macluumaad ku saabsan cudurrada qaar ka mid ah dhalmo la'aanta keena muxuu yahay cudurkaas doctore bismillaahir rahmaanir rahiim idaara أديات بنكو ما أدعينا يا وحن كلام ما أدعينا يا تي في كالسن إيو ملح ديدي إنت كشغي صوتن وعليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز كتب وحليها هي أمضى صوماليا ملك استعيل جو اكتبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز إنت سكبحو أن أصول نقضو سؤال شادي أن ما أنت سوى دياري وحن ما أنت سوى دياري ما أركتب وحلي لهذا polycystic ovary syndrome polycystic ovary syndrome wuxuu yahay waxa ka yimaada waxa ka dhasha sidee dhibaato u keena dalmada waxa dhibaato u keena marka wax kala ma aha waxa jira dumar badan oo ka warqaba una ku jirta maaragtay oo kaanta tii qorad saaran la leeyahay qorulkaas oo qaarna dawladda weyn karo qaarna ay operation in la sameeyo ay tahay marka qorulkaas marka markii aan ku raadado qol kiiba sodan percent waa laga helaa 25% wali ba hawo badnaadeen dadka yar yar ay u badan yihiin marka buradaas haddii ku qabsato ay ku timaado waxa dhibaato ka iman kara waxa ka iman kara marka uu horeeyo in caadada mataqaana ay wareerto sidee bay wareeri kartaa waxay wareeri kartaa in mataqaana bishii 2 jeer iska yimaado bishii 3 jeer yimaado marmar laba bilood oo la imaanin marmar mataqaana intuu yimaado oo la joogsanayn 10 maalmood iska soconaya marka caadadaas ayaa mataqaana dhibaatada waqti marka uu horeeyo safka dumarka uu ku tagayo taqtarka taas ay geeyneysa caadadan wareersan ayaa geeyneysa marka caadadan marka wareersan markii aad taqtarka u tagto
أما حدي أنا متكين أبدا ديسو دبعت كلا أيو كينا يا مركا بوليسيست أدر يو حو كينا يا إن إكر وقودعه وحو كينا يا سكر إن يقودعه وحو كينا يا وضنها إن دب أتا أوكي مادو وحو كينا يا معرفة كوليسترول كوحلي هذا إنو ديقا وكبط مركا وحاس أدر وحا وضا بوليسيست أدر سيندروم سيدي ما مقرتا وحا مقرتا ونقتر كو مقرتا ديلي بوكا قادة هرمونسكا iyo gas hormones ka to ka qaado wax la yiraahdo LH FSH iyo metrana hormone progesterone iyo estradiol iyo metrana prolactin iyo liyaha laga qaadaya dawo waas marka laga qaado waxa la ogaanaya in oo baad qaar ka to badan yahay markii kubas la musa ay ka badin ka video tra la musa ani ama ultrasound la ka samay wala arkaya wixii kuwa oo ku haystay hadii aad wali iska daawo waxa imaanaysa macrajeed in madqana sharbo iyo gar inuu yimaado maxaa dhacayda hormoonka testosterone kali raado oo ragga lagu yaqaan ayaa dumarka ku badanaya markii ay cudurkaas waxa laga qabanin markii dab waxa imaanaysa in madqana sharbo iyo gar inuu yimaado oo soo baxo markaas maxaa ugu dhacay markaas aan xalaneysa oo maxay daaray oo dadka waxa lagu leeyahay polycystic ovary syndrome ma qabta haddii 7 cm uu ka weyn yahay operation uu la qadaya haddii aan ka taqaanaa 7 cm iyo 7 cm uu yahayna waxaa jira daweyn oo leeyahay androgen hormone ayaa lagu siinayaa marka wixii kii iyo shaambii way ka naqanayaan marka dawo kale oo maaragtay metformin la yiraahdo oo sokorta loo qaata lagu siinayaa iyo wadnaha dawo lagu siinayaa dawadaas inay burodii baa ka baxaysa markay burodan ka baxdo caadi baa umali aad u dhali karaysa hadduu ilaahay ku siiyo haddii mataqaana sokortana way ka baxaysaa haddii lagu arko sokortana waa laga celin karaa mataqaana inuu ku dhabta weyn kaato waa laga celin karaa marka intaasuu dhibaatuu leeyahay mudaara waa tahay marka doctore cudurkan aad ka sheekeynaysay waa cudur badan ama dhibaato badan leh marka dabcan dadka soomaalida cudurkan miyay ku badan tahay ama inta aad aragtay ma soo badanaya ma u baahan tahay wacyigelin xoog leh in loo sheego dumarka marka saddexdaas qof waxa ay kuleeyihiin weliba qaarkood operation baan soo galay welina waa ku jiraan si fiican dawo ogeynay marka wacyigelin horta wax u baahan waxaa dhacayda haddii bahalkan oo la yidhaahdo sistiga la yidhaahdo uu kugu bato oo meesha ugu bato polycystiga oo noqdo horta dhalmadii uu kaa joojinayaa oo dhalmadii dhan uu qaribaya intauna heerkaas gaarin ayaa la rabaa haddii kale adhowdii dhalma la-aan baa kugu dhacaysa waa tahay marka doctore cudurkan dhibaatooyinkiisa waa sheegtay calaamadihiisa iyo dhibaatada uu keeno waa sheegtay maxaa marka lagu daweyn karaa ma si fududa loo daweyn karaa mise daaweyntiisa waqti badan bay qaadanaysaa dalbadana haddii ilaahay uu ku siiyana waa dalaysa hadduu alla ku siiya marka laakiin waxay u baahan tahay marka ugu horeysa baaritaan bay u baahan tahay baaritaankaas haddii lagu sameeyo oo la ogaado sida lagu hayo sida ugu dhaqsaa badani waa lagu siinayaa waxa la yihahda androgen sidaan kuu sheegay ama hormones oo fertility-ga faa'iida oo fududeeya ayaa lagu siinayaa haddii goor hore aad tahay haddii goor dambe aad tahayna dee saan kuu sheegay 3 bilood ilaa 6 bilood ayaa lagu daaweynayaa dawadaas hadduu alla ku wax kugu taro waa tahay marka dawooyinkaas ma la heli karaa dadka afrika jooga camal hadda adiga waxaa joogtaa nairobi cisbitaal baad ka furtay dadka halkaa jooga dawooyinka si fudud ma ku heli karaan baa is leedahay cabdiqaadir nadaara aniga cisbitaalkayga laftigiisa waa laga helaa dawada way taallaa waan dubaabda dee waa soo diyaarinay waa dadka oo soo diyaarinay haddii cudurkaas uu jiro iyo haddii wax kale ay jiraan wax kasta cudur kale kasta uu jiro
وهذا الله إدمو ولا داوين كراه حضور كاسنا داويدي سوى الله هلا وطاي دكتور وكوسو نغندونا تلفوننا داويال ونغسو وعكرتان أديكو دكتور كفا إلي سنكرا ماتا فرصدا ونسيي معلومات كأدربتان لنا عافمات كنا ونصوع كرتان تلفون مضع ملك توقتان سيا وقفة إذا ستان دكتور علي معه أويس وحا وشوغا وتوصيمك إنو قوة رميا اسبيتال وين أو قلب في عن لدقي أو كيالا مقالة نيروبي أو دوان فري إستغو مترقلي إن دتك سومالي دا هالكا شوغا يكو سومالي شوغا با إني كفا إذا ستان أد با أما سنتين تلفون مضع وإذين فريهين ونصوع كرتان دكتور مركا عور كان عاشقتي انت بدن بمركات كهد ليسي هدا مجرى سامين وفده كوية لنكرو ما داما معامل كرهقا ايو دمركا انت بدن واسكو بحجرو او نينك يناكتيس اي واح بدن وذابان مركا ملغي ابا عور كان رهقا ان اي قادان هلاو وطاي وصون وصون غندرنا دكتوركا قد كايا كبواي قدر نحتالا كدب باوميال واسكسون غنينا قرركا عافماتا عافماتا عروريو عرول دكوه وضعوضان مدنان عينينين وعردينا هلا يسيو وطاي ادي ادبالما سنتاي دكتور مركل وادنوسون غوتي برنامج كان داو ريال وبرنامج كهلو دكتور وحامرتينو غوى دكتور علي معو اويس او شوغا مجالدا نيروبي ودكا كينيا اسبيتال وين وهالكا وكالابي او لوغوتا رجالي دكا سومالدا ان اي كفا ايديستان او لوغودا ويو qayb kamida barnaamijka halow doktor ayaanu ku gudbi jirnaa iyadoo dhaqtarka uu noo soo diyaariyay macluumaad ku saabsan mid kamida cudurrada qatarta ee keena dhalmo-la'aanta oo dumarka saameyn weyn ku yeesha marka waa si wada doonaa su'aalihii dhaqtarka idinkana telefoonada ayaanu ugu soo wici doontaan si aad dhaqtarka wixii su'aalaha oo ku saabsan caafimaadka aad u weydiisaan waata editor su'aal baan ku weydiiyay qadkana waa naga go'ay balse maadaama aan isku soo noqonay waxaan ku yiri cudurkan aan maanta ka hadlayno saameyn mu ku yeelan kara ragga maadaama ragga iyo dumarka isqaba ay wax badan wadaagaan marka qatartaas ragga ma saameyn karta abduqaadir nadaara aadi aad baan kugu mahadcelinayaa ragga wax ay saameyn ay ku yeelan karaan ma jirto waxa keliya uu quseynayaa qofka dumarka ah wax kalena ma keenayo hormoonka ayada ay leedahay ayaa wax ka qaldaaya dadka qaarkood waxay ku leeyihiin aniga hormoonkayga waa fiican yahay wax kasta waa fiican yahay maxaa idaaray laakiin dhibaatadaas intay jirto hormoonkaas ayaa badanaya hormoonkaas keliya ninka ragga ah wax saameyn uu ku yeelanayo ma jirto waa tahay marka doctor marka cudurkan waxyaabo gaar u ah oo keena ma jira intii aaday ka hadlaysay waa soo koobtay marka wax gaara oo dhibaatadiisa keeni kara ma jira oo qofka haddii ma gabadha hadday isticmaasho uu ku dhici karo cudurkaas mise waa wax xag rabbi ka socda oo qofka isagoo cudurka uu ku dhacay keliya is arkaay wallaahi sida ay u badan tahay oo dhaqaatiirta maanta ay sheegayso waxay leeyihiin waxaa ka bilowgiisa uu yahay infection inuu kuu dhaco ayuu bilaawgiisa yahay marka haddii adiga infectionadaas ay kugu dhacaan adan dareemin adan garanin ood kusii socotid ayaa wuxuu imaanayaa ma aragtii in ogxantaadii ay baaba' bilowdo inay baaba'do markii ogxaanta ay baaba' bilowdo ayaa waxaa imaanaya sustigaas oo haddana dhibaato wata oo hormoonadii oo dhan isdaba marinaya oo dhibaato kale keenaya laakiin sida hadda ilaa dhaqaatiirta isku dhacsan tahay waxaa la leeyahay infection ayaa asalkiisa uu ka dhashaa waa tahay doctor waa kuu soo noqon doonaa telefoonada ayaan bal aadaynaa si ay dadka wixii su'aal ama ay rabaan talo aan bal u weydiino halow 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 maad maqlaysaa si fiican si fiican magacaaga walaal
وأتاي نور هاي دكتورك برنامجك وكان الله يوالي صعوتها هاي محاوي دينسا وحاوي دكتورك بريان من الكابي النقدين وحبيني باور كاسي دوشاريين وشغلوا شغوية عليك بي كجران مركا قبل نروح على غيابا انا ونكي البك السوقي ومركا وحاس ان في مقريس على غيابا لكن دين درول نغطو محوها فنقي ذي بطو وولو نور آدي أدبر وعاد علنا يا سعاش ونويدنا يا وحكي وعاد حقيقة رويت عاي محاد عايدة فرقة مكوبته وبابور تاسل لوضو وقلت لقلو وحا إيمان إيسا سكرة إيمان إيسا دايبيتك تايب 2 مركة دايبيتس كاس يقرال نغو دايبيتس كاس مركو يمادو ايا وحيد عيسا معركتي وقحان تلفتي نسبدشو سستيقة حتى لشيقة ينو يمادو ووحد حقيقة وات هاي هلو نور سؤال كلام ميا قبطا سؤال شيء كلام واحد اكو مغلينا سؤال كلام واحد سؤال شيء لو عطو حي تحي هلو واكو مغلنا هاي على مرحة لغو اخو سكره ان قبضي اور في اينا قاضي ان محي تحي وات هاي دكتور ومغلسة على مرحة lugu aqoonsan karo gabadhu inaysan uurka qaadeynin oo cudur kamida cuduradan ay qabto muxuu yahay buu leeyahay nur marka la aadi adba lugu baad cilnaaya horta calaamada ugu horeysa ee lagu garto waxa weeyaan bishii laba jeer inay caado timaado marmar waliba saddex jeer inay caado timaado oo tirtir ah marmarna ma taqaan laba bilood inay caadaba imaanin marna intay caado timaado toban maalmood iska soconayso taas waa tan lagu garto in ma taqaanaa dhibaato meeshaan ay jirto oo loo baahan yahay sida u dhaqsaa badan in la isfiiriyo marka waa waxay ka mid tahay calaamadahaas in lagu garanayo in gabadhu xanuunsan tahay miya doctor inay gabadha xanuunsan tahay ay ku socoto in dhalmadii ay gabto oo ay joogsado maxaa dhacayday haddii ay mar bilowdo caadadaas wareereysa oo bishii laba jeer timaado haddana mataqaana toban maalmood isku soconaysa haddana laba bilood aan imaanin adi wixii isbedela markii la arko ayaa loo baahan yahay sida u dhaqsaan badan in dhakhtar loo tago lays ogaado la fiiriyo markii waxay ku socotaa haddii kale ogxaanta inay dhammaato haddii ogxaanta dhammaatona dhalmada waa joogsanaysa dabcan waa tahay nuur aada buu umaadsan yahay naga soo wacay lester sida wanaagsan barnaamijka uu nagala qayb qaatay markan waxaan ku noqonayaa doctor cali macow daawadayaal waana soo wici kartaan telefoonada si aada barnaamijka uga qayb gashaan doctor su-aasha kale muhiimka aan ku weydiinayaa waxay tahay dumarka way kala duwan yihiin miisaanku dhibaato ma u keenaa dhalmada oo gabadha dhalmadeeda haddii aada u miisaankeedu u culus yahay dhibaato ma u keenaa haddii aada miisaankeeda u yar yahay dhibaato kale ma keenaa arrintaas miisaanka dad baa wax ka sheeg sheega maxaa ka jira doctore abdukaadir nadaara aad iyo aad baa kuubaad celinayaa waa su-aal cajiib ah oo aada u fiican runtii haddaan ku sheego horta dumarka soomaaliyeed say u badan yihiin waa buuran yihiin oo buur baa jira cayil baa jira cayilka laftigiisa dhibaatuu keenaa oo hormoonadiibaa isdaba maraaya sidaan hadda kuu sheegay markuu sokor baa imaanaysa maxaanka badanaaya qaarkood waxaa lagu daaweeyaa daawada sokorta in la siiya lagu daaweeyaa marka buurnaanta laftigeeda markuu hormoonka xoga isbedelo waa keenaa maaragtay dhalmada inay hoos u dhacdo marka taasi lafteeda waxaan tala ka siinayaa dumarka soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba maaragtay cayilkaas in layska ilaaliyo waxaa laysaga ilaalin karaa habeenkii wixii maqribkii ka bacdaa cunta kuleel ha cunin cuntada kuleel iska yaree maalinkii waad cuni karaysaa laakiin habeenkii wuu kugu fadhiisanayaa kaasaa cayilkaasa u badan u keenaa
marka hal iska ilaaliyo cayilka intii la doono ha laga dadaalo. waa tahay doctore, dadka qaarkood email ayay noo soo dirayaan su-aalo na soo weydiinayaan iyagoo barnaamijka doonaya inay ka qayb galaan. su-aashan waxaa soo diray qof magaciisa aa sheegin laakiin leh waxaan joogaa Nairobi. dhakhtarka waxaan weydiin lahaa doctore, waxaan u baahanahay inaan macluumaad dheeraada ka helo xaruntaada, meesha ay ku taalo iyo sida cudurrada lagu daweeyo iyo dhaqaatiirta ka howlgasha inaad fikrad iga siisid, ayuu qofkaas sheegayaa. qof kalena telefoonka ayuu kusoo jiraa. qofkan su-aashiisu waa kaydinaynaa, qofka telefoonka ayaan galaynaa. halow, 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 halow. waa ka xunnahay qofkaas, waa na maqli waaye telefoonka. marka doctore, ruuxaan Nairobi aan joogaa leh, dhaqaatiirta iyo macluumaad ha layga siiyo xarunta, maxaad ugu jawaabaysaa? aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaas. waxaan rabaa inaanu sheego meeshaan hadda aan joogna annaga 5 week ayay furan tahay. 5 week khalad fiicanoo badanoo waxyaalo badan lagu ogaado wuu yaallaa. dhaqaatiirna way soo socotaa, way imaanaysaa oo kala nuucnuuc ah. horta hore meesha inaan dhisanto ayaan u baahannahay. waqtil xaadirna mataqaanaa, haddii ay wax danaynayso wixii ay rabto inay hesho way noo imaan kartaa, wana weydiin kartaa. wax badan bay naga helaysaa haddadan, laakiin waa meesha dhismay ku jirtaa, waa la dhisayaa, waan wadnaa, way socotaa. wax allaala wixii ay ayada danaynayso haddii ay noo sheegto, ama meel baan u diraynaa ama annagaa dhamaynaynaa. dee waa wax iska basiida. waxaan degannahay, weli waxaan rabaa inaanu sheego, waxaan degannahay Parkland Road ayaa la yidhaahdaa. waxa weeye Westland iyo Parkland xuduudka ku yaalla, marka International Health Centerna waa la yidhaahdaa. meeshaanna hadda 5 week bay furan tahay, taasna gabadha inaanu sheegnaa rabnaa. marka waa tahay waa tahay doctore, aada baa u mahadsan tahay sidaa ugu jawaabtay. su-aal kale ayaa nala soo weydiiyey doctore. qof baa wuxuu yidhi, xaaskayga waxa ay dhashay 4 cunug oo mid walba lagu soo qalay. dhakhtarka waxa uu yidhi holan waa inay nasataa muddo ilaa 5 sano ah si ay bareeg fiican u qaadato ama nasiino fiican. marka gabadhiina hadda wax xanuuna oo ka muuqda ma jiro, way fiican tahay, wayna jeclaan lahayd inay ilmo kale dhasho, anigana sidoo kale. marka ma qasab bay nagu noqonaysaa inaan taladaas qaadanno, mise dhakhtarka talo kale ayuu na siinayaa? ninkaasna aada buu u mahadsan yahay. horta runtii sidaan annaga ognahay, dadkan caddaanka aad ma jecla carruurta badan. 4 cunug haddii aad dhashid waa kugu filan tahay baa la leeyahay, 3 cunug iyo 2 cunug ka badan ma jecla ayaga inay dhalaan. marka horta taasu waa taasay keenaysaa in lagu yidhaahdo 5 sano ma dhali kartid, taasi ma jirto. haddii ilmaha lagugu qalo, waxaa ugu badan oo loo baahan yahay 1 sano. 1 sano ka bacdi calooshaadi way iskeenaysaa, way fiican tahay. marka 9 bilood kale 2 sano ayaa loo baahan yahay. 2 sano ka bacdi waa dhali karaysaa. 1 sano oo nasasha ah iyo 1 sano oo uurka soconaya ka bacdi waa dhali karaysaa. laakiin ma jiro, dadka caddaanka waxay jecel yihiin inaan ilma la dhalin. soomaalidana waa lagu yaqaanaa oo dibadda jirta, saan aniga lafteyda aan u ogahay, dadka caddaanka way u diidaan inay dhalaan. saas daraaddeed loo leeyahay 5 sano hala nasto. 5 sano ka bacdi haddee adduun badanaa kaa lumaaya. waa tahay, waa mahadsan tahay doctore. markan telefoonada ayaa ku noqonaynaa. halow, halow, halow,
وكحنا هاي وحمودا إن اللد إنه هو يسطو لنا على تلفونك لكن ونوها جاكدونا إن شاء الله دكتور قيمي وجودن ببرنامج كأيان مرينا طبعا معلومات كان للمدى ضد بدن آد بيقدر هنا يعني وحن كفهم منا إما اللد إيو ضد كسي آد نورسو حريرا يعني ضد كقارو حليهين عذر كان للملا أنت وصوب بدن يا حتى واحد جرا مدد يقدم بيسي ضد اللي يراه أو ويلل يا قبل يسوقشرا أو لغوش هاي إن عذر كان للملا أنت وصامي قاركودنا للدوين كرو لبعض الناس آد بيقول بدن تهاي دكتور هذه عريماس وري ما كو أركتي سو مالذا هلاو ها ها دكتور مركا نكاس هيا هيا واجستا ادي اد واجستا بتغانا عذر الله سنين بدن عيان وحكينا انه وحكى لماها هرمونا انتوي هرمونا ليس دقاق او كلا او بتغانا عذر الله عنا يو وحيالها سايوك مانا يا هرمونا اس بدن او انتوي كاولي يورو ادي اد بدن يا هي هذا نيروبي لفت كده هرمون قاس ولا استعمله سدان أنا جه هذا الله صعده أنا أجاهي لكن عنتوي إن كاس هذا اللي سكيل عليه وعنده فريش على عطوا مجرو كده عليه أي واحد الله سيمانه مركاتي عنده هرمون لا عنتي وإيمانه سالب قاس واجله قاسو كإيمانه يا دلار واتها ما ستها بل تلفونه ده مركل أكون غنو هلاو هلو هلو وكحنا هاي قف كاسوانا مغلي واي دكتور سؤال قف نص ايميل نوصو ديري ايا اولا حانا ايا وحولي هاي مقعيق وحسن احمد وحانجوغا ودنكا جرملكا وسلام ايا دختركا aniga inkasto aan ahay dadka dhawaan soo galay wadanka Jarmalka oo hortay uu ka shaqeyn jiray dhaqtarka halkan sida la sheegay ama aan ka arki jiray telefishinada waa u maad celinaya mid labaad waxaan rabaa in aan weydiyo dhaqtar ayaan u tagay anoo wadankan ku cusub dhaqtarkii wuxuu igu yiri luga aad leegahay jilibka wuxuu igu dhahay qabow ayaa jilibka ka galay marka aad baan runtii u la yaabay qabowga anaga waxa ku naqaanay qofka inuu feeraha ka galo marka dhaqtarka waxaan weydiinayaa dhaqtarkaas Jarmalka ah waxa uu ii sheegay masaxba qabowga jilbaha iyo lugaha ma gala Axmed aadi aad baan ugu mahadcelinayaa su'aasha uu weydiinayo ها خبوق مو قرا محاد عيدة جلبها وحاجرة دعان باكو جرا دعان كاس هدي او خبوق قلو وحا كدالنا يا انفكشن باك لالنا يا بحالا كدالنا يا مركب بورزيتا لرا بورزيتا بورزيتا ناس وحكا لماها ودعان كاس او انفكشن قلو باك حانون وكيدا يا ان لغس عنكري ورنديس خبوق اس واجرا وانا دعلار يورب ويكا دعلار waata editor waxa marayna gabagabadii barnaamijka qaybtii ugu dambeysay waxaan jecelahay inaan bal su'aal muhiim ah barnaamijkeena ama qodobkii maanta aan kaga hadlaynay dhalmada ku waydiyo editor saameyn cudurkan waa sheegtay in dadka uu ku yeesho ayilka inuu dhibaato ku keeno oo kamid yahay cudurrada dhalmo la'aanta keena mid kale su'aashu dad badan isweydiinayaan waxay tahay dadba waxay rabaan inay iyagana kala fogaystaan ilmaha ama ay dhalmada iska joojiyaan marka qofkii hadii muddo ilmo uu dhalay oo kale uu rabo inuu bal ilmihi iska joojiyo daawooyinka ilmaha laga joojiyo dad badan siyaabo kala duwan bay u arkaan marka maxaa talaa oo arinta ka bixinaysa doktor dadka iyagoo fayo raba inay dhalmada iska joojiyaan
أبغاد النظارة أدي أبغو ما أدعي لنا يا أرتو وحان كوشي قايا حدي لربو دلم إلا جوجيو وحان ربا إنا نمضو الشيء سوماليا جهرتا كفك الدمر كعبشي هالمر أمبي أوريا لك ريسا لكن ننك الرقاء هبين والبا أيو متغانا أبوري كرا إلا أبوح أبوري كرا لكن ننك أسدو هبين والبا أتوك خف و أورو خالد كريسا مركب حلو بها هي حقيقة اللي ربين معرفة الدوين كان دوين إلا دوين بليهن رنتي أو كانسر أو كبدا وحياة اللي بابت بلبي كان لكن هدانا ستيل واع ودوين لهم بها هي أو ديركي وباهان مرر خالدسا مركب أو نختار قوان كاقارو دوين أسنا قادة لكن دلمضى حدي اللي ربو إلا جوجيو أسون وحبال قادرين وحال إلالنا يا وقتي قاس قف كان أورك قادة كريكليا لإلالنا يا ومد مد اللبات وحجرة سيستم كلا جرة حتى هذي أنقوشة وحجرة كندوم جرة ولا اللي استعمالي كرو وحجرة متقنا سكر ولا استعمالي كرو واللي ما أنا يصدق وقالوا يروم وحالي يلا معركة الدمر كهدي أن الربين إلا سيوم متقنا هم مرناس دوات متقنا مبرس كانس waata aad iyo aad baa u mahadsan tahay doctor Cali Macow Aways sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadato toddobaad walba xilligan oo kale waqtiga aan nasiisayna waa kaaga mahadcelinaynaa doctor waa ku salaamaynaa daawadayaal barnaamijka waxaan soo gaarnay qaybihiisa ugu dambeeyay aad baan uga xunnahay dadkiina soo wacay ee u suurtagal weeyay inay nala soo xiriiraan oo aan ismaqli weynay waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa meel kasto ay adduunka ka joogaan dadkii barnaamijka la soo xiriiray ee dhaqtarka su'aalaha weydiiyay daawadayaal anigoo nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay doctorkana barnaamijka ayuu nagala qayb qaatay barnaamijkan waxaa noo farsameynayay engineer Maxamed Cali anigoo nadaaraana waa idinla socodsiiyaa inta aan mar kale kulmayno meel kasto aad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furay magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragti wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cusbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. ورقة عاطمة